dadweynaha ku dhaqan magaalada burco ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey sida ay u arkaan khilaaf muddadii ugu dambeysay ka dhaxaloosnaa xubnaha baarlamaanka Soomaaliland. Wariyeena magaaladaasi Abuuraas ayaa mikrofoonka la dhex maray shacabka magaalada burco, warkan ayuuna inooga soo diray. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn u hadalhayay buuqii ismarin waagii ka dhashay golaha wakiilada Soomaaliland, taas oo galo u kala qaybsamay laba garab oo kala taabacsan xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciirro. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey khilaafka dabada dheeraaday ee ka jira golaha wakiilada Soomaaliland. Mawduuca aad weydiisay arrintan golaha baarlamaanka ka socota raalli kama nihin, waana ka xunnahay. Waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo wasiirka madaxtooyada labadaba, waxaan kula talin lahaa war magaaladii ka dhalateen arrintan raalli lagagama aha. Maanta waddanka sharaf kaga tag, xumaan ha kaga tegin, golaha baarlamaanka arrinta ka taagan deti. Waxaan kuga codsanayaa sid wanaagsan oo odaynimo ah arrintaa ah u gal. Cirra haddii la rido waa la ridi karaa, qiimo ma leh, ama lacaga loo adeegsado ama awood ha loo adeegsado waxa weeye, laakiin maxaa ka imanaya war wixiina kala fogeynaya laga fogaado. Dad baa kusoo doortay dadkii, haddii golaha baarlamaanka dad baa kusoo doortay, haddii golaha laga codbatana waa iska degaysaa. Kursigu maaha kursi deer reer ku kaansaday, dad baa ku dhiibtay. Dowladduna way ku maasantay. Waxaan leeyahay golaha wakiilada qaska iyo buuqan ka socda golaha wakiilada ee Soomaaliland soo jiidaya, marka waxaan kula talin lahaa golaha wakiiladu inay si habsamiya u dhamaystaan arrimahooda. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan xisbiga Kulmiye. Waxaan halkan uga mahadcelinayaa TV-ga Kalsan iyo shaqaalihiisa mid dil jooga iyo mid dibad joogaba. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo ra'yiga baarlamaanka. Waxaan leeyahay baarlamaanka marka ugu horeysa waan salaamayaa, waan mudanayaashaydii shaqadii loo igmaday bay faraha kula jiraan. Waxaan caddaynayaa inayna xukuumaddu dabada baarlamaanka marnaba ka riixayn, oo xukuumaddu shaqo gooniya u fadhido, baarlamaankuna shaqadiisa u igmanayo. Leeyahay baarlamaanada waxaan arkayay rag xalayta ka caytamaya, annagu caytamayno xukuumaddayda waan taageersanahay. Haddownahay dhalinyarada Kulmiye shacabka reer Soomaaliland, waxaan leeyahay madaxweynuhu caafimaadkiisu waa tamaam. Xalay waxaan arkayay qaar kale madaxweynuhu ma caafimaad qabo, waa caafimaad qabaa, aflagaado qaranna dalkeenu uma baahna. Dhalinyarada gobolka Togdheer ka tirsan, waxaan leeyahay arrinta ka taagan baarlamaanka waxa weeye arrin kuma eegaanayso baarlamaanka oo qura. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka maanta la yidhaahdo ha laga dejiyo ama ha laga maxaytoy, sifo sharci ah ayuu wadanku sharci buu leeyahay. Sharci baana lagaga dejin karaa, laakiin lacagta dadweynaha lagagama dejin karo. Iska iyo buuqa iyo golaha wakiilada waxa ka taagan, waxaan u arkaa in dad fara badan oo ay abuurayaan wax leedo kala conflict iyo problem creation iyo instability. Marka as international signal the blue sky became dark blue. Waxaan markaa qabaa fikir dad abuurayaan meeshan qas ka dhaco aanay waxba jiro dabanay zero noqoto. Si kastaba ahaatee, waa markii ugu horreysay ee muddo afar sano ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyi ay talada waddanka gacanta ku haysay uu khilaaf baani ka dhex dhasho golaha wakiilada Soomaaliland, isla mar ahaantaana guddoomiyaha golaha wakiilada iyo xukuumadda waxa u dhexaysay wada shaqayn buuxda, iyadoo arrintani ay u muuqato inay xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha wakiilada sii kala kaxaynayso. Laakiin waxaan la ogeyn ismariwaaga siyaasadeed ee ka taagan golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu ku dambayn doono iyo cidda ku gacan sarrayn doonta gacanka haynta golaha wakiilada Soomaaliland. Cabdiraxmaan Abuuraas, Kalsan TV, magaalada.